dhalinyarada aqoonyahanka iyo haldoorka ku dhaqan degmooyinka burco caynaba gar adaga celaf weyn iyo sidoo kale gobolka togdheer saraar iyo sanaaga oo maalmihii u dambeeyey ay shir uga socdeen degmooyinkaasi ayaa waxay ku taageereen go'aamadii ka soo baxay shirkii celaf weyn ee salaadiinta iyo guddida beelaha barjeclo ay ku go'aamiyeen in jagada madaxtinimada dalka lagu dhiso murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani dr abdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro sidoo kalena lasoo saaro ururka ka ah waxaana shirkani uu ka qabsoomay magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer islamarkaana waa halkaasi laga akhriyey qodobada ay dhallinyaradani ku baaqeen amaba ay soo saareen waana kuwan iyagoo akhriyaya qodobadaasi shirkan ay gobolka togdheer magaalada madaxiisa burco ay ku yeesheen dhallinyarada haldoorka iyo aqoonyahanka beelaha habar jeclo shirkaas oo ka dhacay 22-kii Oktoobar 2024 waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan oo isla qaateen dhallinyaradii iyo aqoonyahankii beesha habar jeclo kow dhallinyarada habar jeclo iyo aqoonyahanka beelaha habar jeclo waxa ay taageero mug iyo miisaan leh la barbar taagan yihiin kuna raacsan yihiin go'aamadii waxgaradkii iyo salaadiintii ka soo baxay degmada celaf weyn laba haldoorka dhallinyarada iyo aqoonyahanka beelaha habar jeclo ee gobolka togdheer waxay isla qaateen inay ku taageeraan qodobadii ka soo baxay shirkii celaf weyn oo ay ka mid ahaayeen in codka madaxweynaha loogu codeeyo mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro codka ururka iyo codka labaadna lagu taageero ururka ka oo xusbinoon lagu soo saaro dhallinyarada haldoorka iyo aqoonyahanka beelaha habar jeclo waxa ay si adag uga soo horjeedaan hadallada cambaaraynta iyo xanafta leh ee ka soo baxaya madaxda xusbiga kulmiye kaas oo ku tilmaamay madaxda iyo salaadiinta habar jeclo koofiyad baalayaal dhallinyarada habar jeclo iyo aqoonyahanka beelweynta habar jeclo ee gobolka togdheer waxa ay sida wada jira ugu baaqayaan shacbiga Soomaaliland inay u codeeyaan codka madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo ururka ka ah oo codka laba siinaya qodobka shanaad guud ahaan waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada beelaha habar jeclo meel kasta ay joogaan isku duubni iyo wadajir aqoonyahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda beelaha habar jeclo ay taageeraan warmitiyeedkii ka soo baxay celaf weyn ay soo saareen waxgaradkeennii salaadiinteennii waxa weeyaan guddidii iyo salaadiintii beesha habar jeclo ee waxa weeyaan go'aanka muga iyo miisaanka leh laga fiirsaday loo tashaday loo dhammaa ka soo jeediyey ama ka soo saaray degmada waxa weeyaan celaf weyn aada baan idinku mahadnaqayaa waxaan taageeraynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii waxa weeyaan muga iyo miisaanka lahayd ee isugu tagtay degmada celaf weyn go'aamisay sidii hore loogu yaqaanay ee waxa weeyaan looga bartay beeshan habar jeclo isutageeda iyo wax isku ahaanshaheeda iyo ehelnimadeeda iyo isheshashadeeda boqolkiiba boqol annagu haddaanu nahay dhallinyaradii beelweynta habar jeclo waa taageeraynaa halkaa ay mareen baan la maraynaa go'aanka salaadiinta habar jeclo waxaanu leenahay waa ku goona waa biyo kama dhibcaan danta waxay inoogu go'aamiyeen oo ay inoogu taliyeen inaynu degarogonno xoolahaba dulanka marku gurigu kaga kaco waa loo digarogaa marka waxay habar jeclo go'aan ku gaadhay inaynu digarogonno ay inagu hogaamiyaan halkii ay iyagu dan moodeen oo ah inay isbahaysiga taageeraan oo ay cabdiraxmaan cirana yidhaahdaan madaxweyne ayaynu ku dhisaynaa urur siyaasadeedka ka ahna waxa weeye hanti ay leedahay habar jeclo keligii iyo ummadda soomaaliland oo dhan oo ay inagu taliyeen inaynu ka dhigno xisbi qaran insha allah waxaa ka naga go'an oon kula talinayaa dhallinyarada iyo aqoonyahanka habar jeclo inaynu ka dhigno codkeenna aynu ku taageerno odayada beesha habar jeclo go'aamadii celaf weyn ka soo baxay aada iyo aada baan u taageeranaa aada iyo aada baan u baariganaa aada iyo aada baan u soo dhoweynanaa waanu taageersannahay shirka laba qodobba waa muhiim waa inoogu ahaayo
horta markii hore waxa la isku qaatay inay ururka kaahna soo saarno Cabdiraxmaan Ciirana madaxweynaha ka dhigno labada qodobba aad iyo aad baan u taageerinaa aad iyo aad baan u baarigannaa go'aamadii ay soo saareen Salaadinta Belweynta Abar Jaclo aniga oo ku mid ah dhalinyarada Belweynta Abar Jaclo gobolka Togdheer waxaan cod dheer iyo cod gaban ku taageerinaa go'aanka ka soo baxay oo runtii ahaa go'aan mustaqbalka dalka ku gosalaysan wuxuu ahaa go'aan Belweynta Abar Jaclo wax manfaac weyn u ah wuxuu ka mid ahaa waxa go'aan lagu soo tabixinayo dalka xaaladda uu ku sugan yahay way noognahay dalka maanta xaaladda uu ku sugan yahay cidda ka saari karta waa isbeddel doonka salaadinteenuna waxa weeye waxay ino sidaan maaha goofiyad bacalayaal laakiin waxay sidaan goofiyad dahaba waxaynu taageereynaa salaadinteena waxaynu leenahay ilaahay barakeeyo waxay leenahay ilaahay ajar iyo xasanad ha ka siiyo soomaaliland waxay u jeedeen maanta waddadii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ee ummadii u hoggaansato dimeesha wax kale ma yaalin hadaanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar waxaynu taageersanahay shirka odayaasheennu haday xildhibaano tahay haday soo qaal tahay haday boqorkeenni boqor buur madow suldaan guuleed go'aanka ay ka soo saareen ciilif weyn dhammaanteen go'aalkaas waynu taageersanaa sida ay u hadleen horta ayaan ula qaadanay hadaanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar shirkaasna wuxuu ahaadee shir dalkii dadka badbaadinaya aad iyo aad baan u taageersanahay hadaanu nahay dhalinta gobolka Saraar markaa xeeteenayn waan soo dhaweeynaa shirkii ka dhacay Ciilafayn kaas ay soo qaban qaabiyeen ama ay gudeen ama ay garwadeen ka ahaayeen uqaashin in garboodkii aqooyaankii xilwanaadii xaweeye nimankii lagu tuumayay in habar jeclo u yihiin garwadeen ama ay hoggaamiye u yihiin ayaa waxa isla qaateen in dhisno xaweeye isbahaysiga waan soo dhaweeynaa shirkii ka dhacay Ciilafayn ee lagu taageeray isbeddel doonka iyo isbahaysiga hadannahay dhalinyarada gobolka Saraarna dhamaantii waan garab taaganahay dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ciilafayn waxay taageerayaan shirkii Habar Jeclo iyo go'aamadii beesha lambar 2 lambar 2 waxay dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ciilafayn ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Habar Jeclo in la dhaqan geliyo go'aamadaasi dhalinyarada xadoorka aqoonyahanka beelaha Habar Jeclo ee degmada Garada gobolka Sanaag waxay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan tahay kuna daba joogtaa si buuxda go'aamadii Salaadinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ee shirka Ciilafayn ayaan le Abdullahi CBA TV magaalada Burco dooro nambarka 1 warqada codaynta doorashada madaxweynaha ku dooro musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciirro isbeddel iyo iskaashi qaran